aniga inaad yarkaaya aniga halkan isiiyo intan mishaarada iga dhigo ebel iga dhigo ma soconayso. Maxaa yeele haddii kale xaaraan bu haddii aad waxaanad xaq u lahayn inaad xaq qaadato xaaraan baad qurqurinaysaa, xaaraan baad qurqurinaysaa, waxaanad caloosha ku guraysaa ee waa naar weye. Waxaanad caloosha ku guraysaa ee waa naar weye. Qabyaaladu wadannada way dishaa, qabyaaladu wadannada way dishaa, dalka way dishaa, dalka way dishaa, dalka way dishaa, dadka way dishaa, waxaa